السلام عليكم ورحمة الله وبركاته waxaan ka hadlaynaa maanta habka ugu fudud ee loo bedbedelo text cases-ka marka aad joogto Microsoft Word. Microsoft Word version-ka aan isticmaalayo waa 2016 ee version-ada ka horeeyay sida 2013 iyo 2010 waa ay la mid yihiin. Marka text cases waxa la yiraahdo hadii aydan fahansanayn waxa la yiraahdaa tusaale ahaan qoraalkan hadda tusaale ahaan halkan inta igu yaala waxaan doonayaa inaan kulli u wada bedelo upper cases ama inaan kulli u wada bedelo lower case inaan ka wada dhigo xuruufa dhan inaan ka dhigo xuruufa yaryar ama inaan ka dhigo xuruufa dhan xuruufa waaweyn sida caadiga ah ee loo sameeyo waa inaad dib u qoris ku sameyso markii aad Microsoft Word markaad joogto waxaa jira hab fudud oo kuu fududeynaya haddii xitaa aad dhowr pages oo qoraal ah aad rabto inaad cases-kooda inaad bedbedesho si fudud ayaad u bedeli kartaa marka waxaa jira dhowr text cases ah oo si fudud aad u bedbedeli karto tusaale ahaan si aad u bedesho text cases-ka qoraalkan tusaalaha ah waxaad saaraysaa highlight ayaad saaraysaa inta aad rabto inaad case-kiisa bedesho kadib waxaad tagaysaa batoonkan yar click aad ku siinaysaa kadib waxaa kuu soo baxaya dhammaan text cases-ka sida fudud aad u bedeli karto ee uu Microsoft Word kuu diyaariyey marka waxaan ku hormareynaa kan ugu horeeya oo ah sentence case kelig markaad ku siiso wax oo isbeddel ma muuqanayo la'anna qoraalkan asalkiisa hore wuxuu igu qornaa sentence case marka haddii aan rabo qoraalkan dhammaan xuruufihiisa inaan ka wada dhigo upper case halkii hadda ayaan ku noqonayaa kadib waxaan leeyahay upper case xuruufaha waxay isu bedelayaan xuruufo waaweyn haddii aan rabo inaan ka dhigo xuruufo yaryar halkan ayaan ku noqonayaa waxaan taabanayaa lower case dhammaan xuruufaha dhan waxay isu bedelayaan lower case oo xuruufo yaryar noocyada kale waxaa ka mid ah capitalize each word markaad kelib ku siiso kelimad kasta markay bilaabanayso xarafka ugu horeeya wuxuu ka dhigayaa capital sidoo kale waxaad ka dhigan kartaa toggle case toggle case markaad ka dhigato wuxuu kaaga dhigayaa xuruufaha dhan waaweyn ayuu kaaga dhigayaa laakiin eray kasta xarafka ugu horeeya wuxuu ka dhigayaa small marka habka ugu fudud ee aad text cases-ka ugu bedbedelin karto MS Word waa sidan.